gudoomiyaha degmada dhuusamareeb ee maamulka galmudug ayaa gudoomiyay shir lagaga hadlayo arrimaha amniga shirkaasi goobjoog ka ahaa in saraakiisha ugu sarsareysa ammaanka gudoomiyaha halkaas ka hadlay ayaa kula dardaarmay in hay'adaha ammaanku ay xoojiyaan dhanqaaqyada lagu xoojinayo nabadda deegaanada galmudug waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa cabdisamed cali axmed badcas tv shirkanagaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga gaar ahaan xagga deegaanada la degayo maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimadu iska kaashanayeen in la diiwaan geliyo la ogaado dadka iskale garaashiyada magaalada ku yaala hoteelada maqaayadaha timajarayaalka isbitaalada iyo meheradaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan hawshaas meel fiican ayay maraysaa maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degayo guryaha la degayo oo caasimada la degaya caasimadu waxay ka kooban tahay shan xaafadood gudoomiyaalkoodii way joogaan taliyihii booliska saldhigga caasimada iyo kii nabad sugudana way joogaan waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo oo ama hadda kiraysan ama in la kireeyo la rabo in degmada laga diiwaan geliyo xaafiisa halkan ka furaynaa xaafiiskaas waxaa ka shaqeynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibna ka socda amniga iyo degmada qof kasta ee guri inuu kiraysta raba oo u narka ah guriga iyo qof kastaoo hadda uu u kiraysan yahay waxaan rabnaa inuu yimaado xaafiiskaas guriga uu haysto inuu ka warbixiyo uu yiraahdo guriyaan rabaa aniga inaan kiraysto ama wakiil uu ka yahay ama isagaa iskale gurigu waa fillo waa dabaq waa noocaas kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo warqadna halkan uu ka qaato kabacdi gurigii markuu kiro u helo ama haddii hadaba uu kiraysan yahay inuu haddana yiraa gurigii kiraan u helay qofka hebel iga kiraystay si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan warqadna uu sidaas ku qaato gurigiisuna guri maaragtay amnigu uula socdo uu ahaado waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iskaleh oo maaragtay magaalada degan sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kaleoo guryaha kiraysanaya inay iyaguna amniga la shaqeeyaan gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqeynayn cidda iskale saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan cabdisamed cali axmed badcas t v